بسم الله الرحمن الرحيم. أنا وهذا الخبرتها أولوغان أياه لكن ما هدناك يلا بيعرب أمامي مركة هوري ما أنت مدشان ما فقارة والبني وحواك الرعاية فقارة وحي قولك الرعاضي وزيرك عافباتك سليمان حقلة توسيه وموتيه مدكر نمو إيهو قابين إياد كيس يا سيدوان كوهن بليني barlamaanka waxaan u mahadnaqayaa dhamaan xubnihii golaha dhexe ee masuuliyadda culaysna saaray waanan u dareemaynaa masuuliyadana saarteen culayska leedahay waanu idin ka mahadnaqaynaa hadii aadna maamusteen iyo shaqeynna nala daro socda waa hawl culays saddex waxaan u ballan qaadaynaa inaan sii wado wadadii uu jeexay aasaasaha xisbiga madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland inaanu sii wado horumarkii xukuumadda Soomaaliland fulsashanta sano socday inaanu sii xoojino nabadgelyada gobolka iyo caalamkaba ah la shaqeynta iyo xiriirka iskaashiga wanaajinta dowladaha jaarka aynu walaalaha nahay dhammaantood waxaanu sii wadi doonaa inaanu sii wadno barnaamijkii xisbiga ee ay xukuumadda hore maanta joogtaa sii waday oo ahaa ictiraaf raadinta qaranka Soomaaliland in geed walba loo galo ugu dambeyn waxaan ku soo koobayaa waxaan u mahadnaqayaa saaxiibadayda aan islaahay ahay si gacaltinimo leh ama xigaalnimo ah ayay kaagaga hareen tartankii murashaxa madaxweynenimo ee maxamed biixi yuunis iyo cabdicasiis soomaale waxaan uga mahadnaqayaa oon u arkaa inay turaal ahaan iigu daayeen inaan musharaxmeela ku imaado aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waxaan doonayaa waxaan ku darayaa intaa saaxiibada iyo kuwa kale maqanba walaalayaal khilaaf waa nolosha siyaasadda ka mid tahay shir walbana xadiftiisa wareeyey dad kale maqnaan kara ma nihin dad khilaafkoodu dheeraan kale ma nihin haddii maanta idinkuna ay tudheen golihii dhexe halkay ibna halkay saaray waxaan diyaar uga nahay nin walba inaan gurigiisa ugu tago nin walba inaan arrintaa anigu nabadgelyada ula taga gacan nabadeed iyo soo dhoweyn iyo walaaltinimo dhammaan xubnaha naga maqan waxaan ka rajaynayaa iyaguna inay taanala qaataan oo aynu arrinteenna ku dhammayno walaaltinimo iyo xisbigeennii oo aynu mudayno kala maqnaashaheenna mid looma wanaagsana aad iyo aad waa mahadsantihiin madaxweynaha oo ah wadada maanta uu noo jeexay eegeyna Nelson Mandela isaga Afrika ku labeeya dhammaantood waxaynu waajiba inaanu habraqankiisii iyo wadadii uu jeexay marro ayaa abaal u ah laakiin isweyntiintu waxay tahay oo yaa kabiisii gashanaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.